xisbiga muxaafidkee kulmiye ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay waraay saxaafadda qaarkeed qoreen oo sheegayey in loola loogu jiro kursiga guddoomiyaha kulmiye loolankanoo ka dhexeeya siday saxaafaddu qortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi maxamed kaahin iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada somalilan maxamuud xaashi cabdi haddaba arrintani waxaa ka jawaabay waxba kama jiraana ku tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdi dheere isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay arrin aan ku arkay jaraa'idka oo ka hadlaya xisbiga kulmiye oo tartan ka dhex socdo guddoomiyaha xisbiga oo ay ku tartamayaan ku loolamayaan baa ku yaalay jaraa'idka wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi iyo maxamed kaahin halkan ka caddaynaya xisbiga kulmiye loolan dhexdiisa ka socda oo lagu tartamayo ama ay wasiiro ku tartamayaan xisbigu dhammaan shirarkiisii wuu soo qabsaday doorashooyinkiisii wuu soo dhammaystay guddoomiyaha xisbiga waxaa ah muuse biixi cabdi ahna musharaxa madaxweynaha maxamed kaahin waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye wada shaqayn wanaagsan baa xukuumadda iyo xisbigooda ka dhexaysa wasiirka madaxtooyadu wuxuu xoog ula shaqeeyaa xisbigiisa iyo xukuumadda labadaba way ka waan wada shaqaynaashu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa wax tartana oo dhexdooda ka socda haba yaraatee ma jirto intaan doonayo inaan u sheego shacabka reer Soomaaliland waa intaa dhinaca kale xisbiga kulmiye wuxuu iska fogeeyey inuu lug ku leeyahay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga mucaaradka ee wadan ee ka dhashay shirweyne ee xisbigaasi isagoo mar kale ka hadlayna wuxuu tilmaamay haddaanu nahay xisbiga kulmiye waxaanu jecelahay doorashoodii baa soo dhow inaanu tartanno oonu la tartanno xisbiyada kale xisbiyada kale ma dhaawacno waanu dhisnaa haddaanu xukuumadda nahay iyo xisbigeedaba xisbul xaakimkii baanu nahay marka wax kastoo nalaga sheego dee wixii aad leedahay unbaa ku qabanayaa waxaanu faragelin giraa ma jirto waxaanu inaanu isu jiidna mooyaane hadday noo yeedhaan xisbiyada ma waananu ka qayb galay anigu xisbiga markuu shirka qabsanayay dadkii lagu soo casumay baanu ahayn u hambaliyeeyey shirkooda sida quruxda badan ay u qabsadeen laakiin faragelin kumaanu samaynayn xisbigeygu wuu ka daawan yahay xisbiyada kale wadani iyo oo xisbigii ururada furay baabaanu nahay uu ku soo baxay wadani xisbiga waxaa laga baran karaa waa xisbiga kulmiye oo muddo fara badan shirar badan soo qabsaday khilaafaadka soo dhexe gala xaliisha annaga waxna laga baranaya annagu waxba ka baran mayna maanta xisbiga wadani cismaan axmed cismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa